daawo dhiyaal ku soo dhawaaday calanka media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kombiyuutarka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey ugaaska beesha mareexaane ee ugaaska farmaajo ayaa raaligelin buuxda siiyey beeshii uu u gafay ee muduleed isla siyaasiyiinta xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif cali mahdi madaxdii hore ee dalka beesha ay kasoo jeedaan muduleed ayaa maalin liwid markii uu afka ciidda u galshay muduleed ayaa iminka garwaaqsaday inuu raaligelin buuxda bixiyo sidoo kale somaliland oo karantiishay rag laga tuhmayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus qodobada iyo qodobo kale ayaad maqlaysaan daawada nala joog subscribe saar ugaas maxamed weli oo ugaaska beesha mareexaane ee farmaajo uu kasoo jeeda ayaa muduleed raaligeliyey hadal uu dhowaan ka jeediyey dood oo u qabtay ama lagu qabtay tv-ga somali cable ugaaska siyaasiyiinta iyo aqoonyahano islamarkaasina halkaasi oo beesha muduleed u gafay ugaaska uu warramayay tv-ga universal ayaa sheegay in hadalkii hore uu jeediyey ay dhibaataysay beelweynta muduleed oo uu ka raaligelinayo islamarkaasina hadalkii uu dooda ka sheegay ay aada u dhibsadeen hadalka uu raaligelinta ka bixiyey ugaas maxamed weli ayuu ku yidhi shirkii beesha muduleed waa shir qabiilaysan tusaale ayaan ku siinayaa siyaasiyiinta muduleed ee dowladda kasoo horjeeda waa niman qabiilaysan oo awood deegaan iyo waxaa layidhi awood deegaan iyo hunjuum ku jira tusaale sheekh shariif 4 sano ee madaxweyne xasan sheekh ma uusan hadlin dowladdana 2 sano iyadoo gaarin ayuu mucaarad ku bilaabay xasan sidoo kale waxay bilaabeen shirar iyo daa-dhaar marka shirarka wuxuu yidhi marka qaar ay shiraan ayay wadaan xasan shariif iyo cali mahdi waa kuwo qabiilaysan ayuu xilligaasi yidhi ugaaska beesha mareexaan ee telefishinka dooda ka socday halkaasi yidhi ugaaska ayaa sidoo kale doodii uu habeenkaasi ka qayb galay ka sheegay in siyaasiyiinta qabiilaysan ee hogaaminta dalka ku wareeray aysan xal u ahayn ummadda soomaaliyeed isagoo hadalkiisa ku xusay intaasi ay tahay risaalo uu ummadda soomaaliyeed u diraya sida uu hadalka u dhigay xalay ayuu sheegay in ugaas maxamed weli oo hadalkaasi uu weyday wuxuu yidhi hadalkaasi uu u waday madaxdii hore ee dalka isagoo sheegay in madaxdu aysan ahayn qabiil gaar ah balse haddii wuxuu yidhi haddii kale ee kasoo yeeray habeen ka hor uusan si ulakac ah u jeedin beesha muduleed ayuu yidhi hadalkaygii la dhibsaday oo qabiilka weyn ee muduleed uu dhibsaday aniguna ugaas maxamed weli aan ahay wuxuu yidhi ma garnaqsan karo waxaana rabaa walaalahay in ay raalli ahaadaan aniga hadalkaasi kheyr unbaan ula jeeday oo yidhi niman madaxa dalka kasoo noqday wuxuu yidhi ninka madaxa ahne ummadda ayuu u wada dhexeeyaa isma lahayn uu yidhi muduleed halkaasi ayay ka gaaraysaa wax kasta oo dhacayna khaladkaasi aniga ayaa qaatay muduleed ayuu yidhi waxaan leeyahay raalli ahaada walaalahay ayuu yidhi ugaaska beesha mareexaan ugaaska oo sii hadlaya ayaa yidhi waan ogahay waxa aan u dhimanayo waana madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxa aan ku qabo iyo waxa naga dhexeeyana alle ayaa og ayuu yidhi dadkuna waxa ay aaminsan yihiin waxa aan u dhimanayo marka jisadayda ee baanka sugayaa oo yidhi galaba waa jaade oo yidhi mar kale waxaan leeyahay walaalahay muduleed raalli ahaada islamarkaasina gafkii iga dhacay ka raalli ahaada ayuu yidhi ugaaska ayaa beelweynta saas ku raaligeliyay islamarkaasina waxaa la rajaynayaa inay beelweynta muduleed ay aqbalaan dhinaca kale somalilan oo sheegtay in ay karantiishay dad looga shakisan yahay cudurka coronaviruska ee dilaaga ah xukuumadda somalilan ayaa shaacisay inay karantiishay dad ka yimid dalka shiinaha oo ay halkaasi ugu horeysay dilaaga fayruska ee halista badan ee coronavirus ka imaadeen shiinaha islamarkaasina mar alaala markii garoonka soo gaareen meel gooniya lagu xareeyey somalilan ayaa xaqiijisay inay muddo 14 cisho ah meel gaar ah ku karantiishay dadkaasi ka yimid shiinaha si loogu baaro fayruska islamarkaana loola socdo xaalkooda wixii kusoo kordha muddadaasi ayaa layidhi saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka somalilan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkaasi ay ka mid yihiin shiinaha ku karantiishay goobo ay wasaaraddu ka hirgelisay gudaha magaalada garoonka international cigaal ee magaalada hargeysa saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay ka dhawaajiyeen in dadka ka yimid shiinaha si gaar ah u baadhayaan ayuu yidhi ama loo baaraya islamarkaana oo muddo 2 toddobaad ahi ay ku haynayaan goobta wasaaraddu ugu talagashay iyadoona gebi ahaanba joojiyey inay wax xidhiir ah la sameeyaan dadka ayaa la yidhi
waxa kale oo ay sheegay in dadkaasi ay karantiin macnaha ay karantiilan yihiin oo ay si aad ah u ilaaliyaan isla markaasina ay ka ilaaliyaan cid la kulanta ama xidhiidh la sameeya, ayaa layidhi. Saraakiishaasi wasaaradda caafimaadka ayaa waxa kale oo ay beeniyey in dadka ka yimid Shiinaha oo si fiican loo baarin ay gudaha u galeen magaalada Hargeysa. Sida ay warbaahinta ogaatay, weli ma jiraan dad ay karantiishay wasaaraddu oo loogu helay fayruska halista badan ee sida xawliga ugu faafay adduunka oo idil, isla markaasina dadka dilaya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland ayaa iminka xaqiijisay inay arrintaasi iminka ay dadkaasi meel gooni ku hayso. Dhinaca kale, guddoomiye Mursal oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Jabuuti isla markaasina halkaasi khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa ka dhacay kulan lagu furay kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana Soomaaliya uga qayb galay Wafdi Xildhibaano oo ah uu hogaamiye guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo shalay soo gaaray dalkaasi Jabuuti. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumad, oo ugu horreyn kulankaasi furitaanka ah kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalka Jabuuti ka hadlay, ayaa faahfaahiyay waxyaabihii baarlamaanka dalka uu qabsoomay kalfadhiga kan ka horreeyay ee howlaha kalfadhigan, ayaa la yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya oo isna ka yimi oo ka mid ahaa martidii furitaanka kalfadhiga lagu casumay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ahaado furitaanka kalfadhiga uu furmay baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta baarlamaanka dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa u horreyn si qoto dheer ugu hadlay xiriirka walaaltinimada iyo wax wada qaybsiga ee ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha golaha ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyadda ka saaran qofka xildhibaanka ah ee dalkiisa guud ahaan, gaar ahaan deegaanada laga soo doortay oo ay tahay marka uu fasaxa galo inuu kuur galo xaaladda deegaankiisa ka jira si warbixinta uu ka soo diyaariyo uu dib ugu soo celiyo golaha baarlamaanka, waxaana uu tilmaamay in horumarka dal walba uu ka xiran yahay sida dadkiisu ay ugu faa'iidaysanaan waxa uu Alle ku manaystay iyo sidoo kale maaraynta kheyraadka, ayaa la yidhi. Si kastaba haatee, xildhiba guddoomiye Mursal oo hadalkiisa kusii dheeraaday ayaa faahfaahin dheeraad sii bixiyey. Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kalfadhigii la soo dhaafay ku guuleystay ansixinta shuruucda dalka muhiim u ah oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay muddo 50 sano ah kadib dalka Soomaaliya ayaa doorasho loo saxiixay. Ugu dambeyntii, waxa uu ammaanay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti dadaaladeedii ku aadanaa horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo garab istaagii, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey ciidankii Hiil Walaal ee qaybta ka howlgalka AMISOM ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdana aysan weligood iloobi doonin abaalkii ay u galeen walaalahooda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Hiil Walaaltinimo ee ciidanka Hiil Walaal, isagoo horumar kan ka sii ballaaran u rajeeya shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdooda dhammaantood, ayuu Alle ugu baryay inay horumar gaaraan. Si kastaba ahaatee, Jabuuti ayaa ah ciidamo aad u fara badan ka jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha ka mid ah waxay joogaan Dhuusamareeb iyo gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Hiiraan ayay aad ugu badan yihiin, isla markaasina gebi ahaanba Hiiraan ayaga ayaa haysta oo aad u ilaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mustaqbal Mursal ayaa waxa uu rajeeyay dowladda Jabuuti inay horumar waarta gaarto, ayuu yidhi.